kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo daawadayaal imika waxaan ku sugannahay masaajidka weyn ee magaalada Faleen ee wadanka Sweden iyadoo nala joogo gudoomiyaha masaajidka Sheikh Abdalle oo aanu doonayno inaan ka wareysano amarro ay soo saareen oo ay kaga hortagayaan xanuunkan coronaviruska oo isagu dhibaato farabadan imika ku haya caalamka oo dhan ee gudida masaajidka oo Sheikh Abdalle ku jiro ayaa soo jeediyay go'aamo ay ka mid yihiin in la joojiyo salaada Jimcaha oo masaajidkan ay isugu yimaadaan dad aad u farbadan oo muslimiina oo xitaa qaar kood ka yimaadaan magaalooyinka kale ee magaalada Faleen deriska la ee sidoo kale Sheikh Abdalle waxaanu wax ka weydiinaynaa dawladdu inay la soo xiriirtay iyo in hadii ay u sheegeen wax macluumaad ama information oo u baahan yihiin inay u gudbiyaan dadka Soomaalida ah waxa kale oo Sheekha aanu isaguna aanu wax ka weydiin doonaa wixii tal iyo tusaale ah ee ay u gudbinayaan dadka Soomaalida ee wadankan ku dhaqan sidii xanuunkan ay isaga ilaalin lahaayeen iyo hadii Ilaahay subxaanahu wa ta'ala ma keeno laakiin qof uu ku dhacay uu jiro xanuunkani sidii qofkaasi u dhaqmi lahaa oo ay ka mid tahay inaanu masaajidka iman ama uuna iman goobaha ay dadka muslimiinta ay joogaan ama guud ahaan dadka oo dhan ay joogaan iyo iyadoo la sheegay xanuunkan uu soo galay magaalada Faleen. Sheikh Abdalle, iyagu waxaan macluumaadka ka haysan xanuunkan iyo waxa ugu tala gashay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala sayidina wa nabiyina Muhammadin wa ala aalihi wa sahbihi wasallam. Ugu horeen waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa ta'aala ummada jiran oo idilba Ilaahay caafimaad ha siiyo. Dhibka taagan oo caalamka ka taaganna Ilaahay baa qaadi kara in Ilaahay uu naga qaado intaasina waxay tahay waxa Ilaahay uu ku tilmaamay wama asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum waa waxa ay dadka sameysteen marka weliba Ilaahay wuxuu yiri wayacfu can kathiir wax badanna Ilaahay wuu idin dhaafay marka muslimiin baanu nahay waxaa loo baahanyahay inaan Ilaahay u noqonno istiqfaarta badinno Ilaahay u tooba keenno Allah aan isku xirno cabsida iyo walwalka badan Ilaahay aanan ahayn aan ka harno aan Ilaahay ka cabsano haddana run ahaantii markii ay soo baxday arrinka xanuunkan isaga ah waa xanuun caalamko dhan ba saameeyay kasoo bilaawday Shiinaha kasoo bilaawday haddana sii gudbay u soo gudbay ilaa dhulalkan kale ta Aasiya iyo Yurub waan dareemaynaa waan la soconaa waxa ka socda Talyaaniga Spain Sweden, Denmark iyo caalamka intiisa kaleete. Saad darteed ka muslimiin ahaan annagu waxaan ka midnahay qayb ka mid ah mujtamaaca ku nool Sweden ayaan ka midnahay waxaana waajib nagu ah in aan martaqaana u hoggaansanno sharciyada iyo nidaamka dawladda ay uga hortagayso xanuunka isaga ah. Dawladdu waxa ay go'aamisay meelaha la isugu yimaaday in la yareeyo xanuunku waxaa la sheegay in ay asaaskiisu ay tahay nadaafad in nadaafada lagu dadaalo ayaa asaaskiisu ay tahay anaga ka maamul ahaan masaajidka Faleen isbuucii hore waxaan go'aansanay in hadii Ilaahay raado khudbadii aan jumcada aan tukano aan yareyna laakiin waqtiga khudbada uu noqdo muddo 10 daqiiqo ah waa lagu guuleystay aad bay u wanaagsaneed alxamdulillaah rabbil caalamiin haddana waxa soo kordhay xanuunkiiba soo kordhay waxa xataa soo gaartay in dad magaalada ka mid ah ay xanuunkii ay u soo galay run ahaantii haddii sida sharafta ah waxay tahay qofka markii loo sheego in uu ma taqaanaa la yiraahdo xanuunkii baad qabtaa gurigaada ku nagow dhaqdhaqaaqin inuu qaato awaamirti iyo sharcigii la faray taasina waa sharci diini oo waajib awa waajib bay ku noqonaysaa inuu mataqaanaa fuliyo maxaa yeelay inuu bulshada kaleeto uu sii gaarsiiyo wax sax ma ah waxa la sheegay labada isbuuc oo ugu horeeyso qofku markuu xanuunka haayo wixii ka dambeeyo ma gudbinaya xanuunka saad darteed waqtiyadii la yiri qofka gurigaada ha ka bixin waa inuu gurigiisii uu ku nagaadaa inuu meelaha masaajidada iyo bulshada isugu yimaadayaan uu yimaada ma aha annagoo ka duulaamayno maqalka iyo waxyaabaha na soo gaaray ayaan waxaan qabanay shalay oo axad aheyd salaada maqribka
عشاها انت اود حيسي شر كدعي مساجد كفلين كاسو آن اوغو متقانا يعني باراندقي انه وحي آن كييلي لهين يسيدي آن ددوينها مغالا ذا كنول آن اوعي قليل لهين يوغو آنكي آن كقاضل لهين ارنتا ايادا رون اهانتي رأيي كواد وحوها إن ماذا ما دتكي أينن فلينين شرعي ضبط أهاد وقفكي إنو ننقرغي سؤونا كسو بحن أه إن متقانا إن آن سلاديه بردهنو قريها هلوغو تكادو آن سيحرنو لكن إن أضياشي يددكي أخيارتا أها أرقتدو دو وحي أبادتي إن سلادي مساجد كاللوغو تكادو لكن قفك حنونسان وننقرغي سكسو بحن هدبا وحان باق هالكان أغدريا ولا لها او ايدل مسلمين تخاصتن داد كينان سومالي دا وحان باق أغدريا قفك درينسان إن او حنونسي هاي اما هير قبير درينسان اما وحير اون دريميو وحا او دريميو قرغيسا ها قلسل نادو قرغيسا ها جوغو اجر كيسان او ليه هايو وحا او لميدي ها قف جماعة دي يمدبو لميدي ها يونان متقانا صور دقاقين ونان جماعة دي او إيمانين تاسين ما أهن وح متقانا عصب ما أهن نبي الله محمد عليه الصلاة والسلام غزوة التبوك إسوه الدولان قاضي سفر آد أفق أو أولي بضان أو قلي أيو أصحابتو كويري سفر إذنك آد قشين مجرو إيو هق إيو توق آد جاحذين مجرو إلا إنتا صور لبا آد مرتين دادبا إذنكو أجر أهايو أجر كاس آد يالتين أجر لمدا أيال هايين وحامر كان ريبي إني كقيب قاتان عذر بار ريبي حنون بار ريبي لقال دره كريبتي ساد درتيد نيادو دي ايا لو تحقلي ولا المركز صلاة هداد كنتو كنجرتي جماعة هداد كنتو كنجرتي السبب تمانتا كار ريبتي اي تهي حنون درتي وحا آد ليه دهي أجر كادي بار ليه دهي اوهو قانسن شرعيغا ودن كأوليغي إيه شرعيغا إسلام كبا والله إسوافقسن إن عائيه دا أه إسكوافقسن سيداس بانكو دي رجلينينا ولا لهينا أو مغاردن لدقن قود أهان مسلمين تويدل غار أهان داتكنا سومالي دا وحاكالو مهم أه إن وحال الشيغي إن قفكو وقعمها إسكادوكو أنو مسلمين با نوان ويسيسنا لكن وحالو باي هادان سيدا الشيغي إن دقيتانكي إيه نذافدي إنام كوددانو waxa kale la sheegay isu dhawaanshada in xogaa la kala fogaado waxa la sheegay qofka qufacayo oo xanuunka uu hayo in mataqaana uu qofka kale walaalkii ah uu kala leexdo ugu yaraan garabkiisa uu saa u yiraahdo ama uu kala fogaado ama mandiil iyo wax la mid ah inuu qaato marka insha Allah taa waxa soo dhama wax diinteena waafaqsan inaanan cudurki mataqaana aan la sii faafin aan u hoggaansanay insha Allah taala waxaan jecelnahay dadkeena inay wacyigooda aad u kordho oo ay fahmaan ahmiyadda ay leedahay in mataqana loo hoggaansado sharciyada in loo hoggaansamo waxa nasiib darro ah anagoo muslimiin ah anagoo Soomaali ah in noolgu tilmaamo dadka ugu liito oo ugu hoggaan xun oo aanan talada qaadanin inaan noqono taabal aan ka hortagno insha Allah taala inta dhimatana Allah uu naxariisto انت حنون سنة إلهي سبحانه وتعالى عاف ما تهسيه لكن دذالك نسارا وإن دمانتين أن متقنا حل إسوضا سارنا وأن كوضا شقينا هدي إلهي رهدو إسلام مركاسنا أن إلهي سكوحرنا أو أن أدوان إلهي سبحانه وتعالى أن متقنا إلهي أن كبرنا إن إلهي عذر كان عالم قرن بأوكا قادو واي شق عبدالله إن مساجدك هدي أتشاكت دادك سومالا دين كوير لبيهين لقاتان معلوماتك een xanuunkana xanuun khatar ah ayuu dadku ku faafi karo iyadoo ogtahay in suudaan ay joojisay in meeli xarumaha lokaalada xitaa la xadhay dadku loo diiday maxaa maanaacay masaajidkeena xidhaan toban cusho ama toban cusho bismillaah wax maanaacay ma jirto laakin anagu markasta go'aanka markaan gaareyno waxaan ku gaareyna laba qodob qodob waa midii keedka oo dawladdi ah qodobna waa qodob bulshadi aragtidooda een hadii go'aanku dawladdu ka yimaado waa mid aan laga wada hadli karin hadii dawladdu tiraahdo laysuma iman karo wadamada qaar kood way xadeeyeen ama kamuunada qaar kood baladiyooyinka ama magaalooyinka qaar kood way xadeeyeen waxay yiraahdeen 100 qofood suma iman karto 100 qofood suma iman karto 100 qofood suma iman karto taa marka waxaan ku qasbanahay inaan sharciyi dawladdu ay dejisay aan fulino
ما هينو شرعي أوفيشال أه أما كسو غوأي كمونكي أما كي ميديك هيدكا أو دولدي أه أو دهايو سما إيمان كرتان لكن waxa uu leeyahay sharcigu waa in qofka xanuunsan uu gurigiisa joogaa qofka dareensan inuu xanuunsan yahay waa inuu meesha uunan imaan en yaani ka hortag ahaan way wanaagsanaan lahayd in mataqaana en la yiraahdo si ku meel gaar ah xaaladu inta iska bedelayso aan xogaa bal iska xirno laakiin en taladi markii la isweydiyay waxay talada u badatay anagu muslimiin baan nahay ilaahay baan ugu dhawaanayna ilaahay baan u soo ordayna meeshii aan ilaahay ugu soo dhawaan lahayn inaan xirno waxaa ka haboon in sharciga aan u hoggaansanno keena xanuunsan uu gurigiisa joogo inteenna kalena aan ilaahay barinno oo in ilaahay cudurka uu dadka ka qaado waa arrin wanaagsan laakiin waxaan jecelnahay sidaa ay tahay in lagu fuliyo waxaan kaloo ka warsugaynaa mar kasta go-aanka dowladda xaggeeda waxaa dhici karta waxaana inay isbedelaan oo dowladda go-aan kala soo saarto go-aankaasoo ah in xaaladdu fiicnaato oo la yidhaahdo xanuunku maba jiraba in xaaladdu sii adkaato oo la yidhaahdo laysumaba imaan karaba hadba go-aanka dowladda xaggeeda ka yimaado ayaan annagu mar kasta yaan fulinaynaa laakiin waxaa habboon oo mar kasta habboon qofka dareensan inuu xanuunsan yahay inuu gurigiisa uu ku nagaado ilaa imika salaada jimcuun baad joojiseen in khudbadii la akhriyo oo dadku isugu yimaadaan oo si duhurkii oo kale loo tukado nacam waxaan joojinay salaada jumcaha jumcihii hore waan tukanay sababtoo ah jumcihii hore waxay ahayd jumcadii ugu horreysay xaaladdu ma kala caddeen magaalooyin badan baa laga yar tukanayay laakiin go-aan waxaan gaarnay jumcahan soo socda bishu maanta waa 17 susaa ma ah 17 oo maanta isniinta ah yaa 16 ha yacni jumcaha soo socda maanta waa isniin jumcaha soo socda waxaan go-aansanay inaanan jumcaha aanan masaajidka khudbadii ku qaban sababtu waxa ay tahay magaalooyinkii nagu xeebnaa oo nagu wareegsanaa jumcihii way joojiyeen haddii aan dhahno marka annagii waan tukanaynaa waxa imaanayso magaalooyinkii kalena inay annagii noo yimaadaan dadkii nooma kala socno yacni waxa imaanaysa marka khatar ah in mataqaanaa dadku ay isqaadsiiyaan cudurka waxaa kaloo imaanayso in sharcigii dowladda ay dejisay oo tirada go-an ahaa in tiradii laga bato qofna annagu ma awoodno inaan intaan masaajidka istaagno iriddiisa aan ka saarno saa darteed intaynan nagu imaanin baan waxaan go-aan gaarnay in jumcaha aan dib u dhigno haddii ilaah yidhaahdo oo aanan jumcaha la tukan oo qof kastaa gurigiisa uu ku tukado oo ilaahayna naga wada aqbalo subxaana wa taala. Shaah Cabdallow, su-aasha ugu dambeysaan doona inaan ku weydiiyo waxa weeye dadka Soomaalida inta badan dhaqan bay leeyihiin haddii qof xanuunsado inay qofkii dhakhtarka ugu tagaan, inay gurigiisa ugu tagaan, ay kusoo booqdaan iyadoo laga yaabo xanuunka fayrasku inuu hayo coronavirus. Marka dadka maxaad kula talinaysaa dadka Soomaalida arrimaha noocaas oo kale si isaga ilaalin lahaayeen? Run ahaantii waa sax in la isbooqdo, diinteenna ayaa qabto oo qofkii la soo booqdo, laakiin xanuunkii hadduu yahay xanuun sii gudbaayo oo u baahan in la karanteelo oo la yidhaahdo mataqaanaa adiga bulshada ha soo dhexgelin, ma ahan qofkii in la soo booqdo. Qofkiina waa inuu ku qancaa in isaga laftiisa uu yidhaahdo walaalayaal ha ii imaanina, waa mahadsan tihiin, ziyaaradiina waan idinka qabaa, laakiin waan xanuunsanahay, xanuunkayga suuna idinkugu soo gudbin, ceeb ma ahan inuu yidhaahdo ha ii imaanina. Waxa kale oo aan diyaar u nahay oo weliba aan samaynay gruub ka mid ah dadka maamulka masaajidka ee u kaalmeynayo dadka xanuunsan. Dadka xanuunsan adeeg bay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa in guryahoodii adeeggii ay rabeen oo ay ku noolaan lahaayeen inaanan haysan. Diyaar waxaan u nahay oo aan u diyaarinay dad dhalinyaro ah oo arrinka u caaboon in dadkaasi ay u adeegaan bimujarad inay taleefan soo diraan oo ay la soo xiriiraan imaamka, la soo xiriiraan maamulka, ay yidhaahdaan waxaan u baahannahay suuqi. Haa, waad ogsoontihiin lacagaha maanta waxaa laysugu soo diraa swish baa laysugu soo diraa, ama mataqaanaa dee kulley sida Soomaalida u taqaano lacag yacni haa yaa laysugu soo diraa. Qofku waxa uu rabo wuu soo qoranayaa, caanan rabaa, waxaas baan u baahnahay, khudaartaas baan rabaa, wuu soo qoranayaa, lacagtii wuu soo diranayaa,
waloo baxayaa dukaamadiiba loo tagayaa waa loo soo adeegayaa gurigiisa aqalkiisa hortiisa loo dhigayaa isagoo aanan qofkii mataqaanaa aanan qofkii aynan kontakti ahaan ayna sameyn qofkii isagoo guriga aqalkiisa hortiisa taagan ayuu taleefon u dirayaa alaabtaada iridaadii kuu taallaa ka qaada buu leeyahay taa khidmadaasi waa khidmo bilaash ah waa khidmo aanan cid wax looga rabo aanan jirin waa khidmo aan diyaar ugu nahay inaan ilaahay ugu dhowaano subxaanahu wa tacaala diyaar baan u nahay maamul ahaan inaan xilkaasi qaadanno marka walaalayaal waxaa muhiimaddu ay tahay in loo hoggaansamo in qofka xanuunka lagu sheegana uu aqbalo uu yidhaahdo xanuun baan qabaa yaana la ii imaan kan walaalka ah ee qofkaasi ka naxayane inuunan u tegin laakiin uu u duceeyo uu yidhaahdo ilaahay caafimaad ha siiyo marka sidaas ayaa wanaagu uu yahay xanuunkana ma aha xanuun aada u khatar badan waa xanuun qofka laba wiig saddex wiig markuu hayo uu ka soo reesanayo oo markaa laga yaabo bulshada inuu soo dhex galayo laakiin haddii lasii galo oo qofkii loo tago xanuunkii dhammaan maayo waa sii soconayaa maanto dhan marka de waxa dhacay waad aragtaan waxyaabaha ku dhacay waddanka talyaaniga waxaa ka mid a inay dowladdii ay warkeedii qaadan waayeen ilaa dowladdii ay go-aan ka gaartay in waddankao dhan karantiil ay ku soo rogto walaalayaal hal eray oo waxaan idiin sheegayaa cajaa'ib leh ninka maanta waddankan ka ah ra-iisul wasaaraha ee Lovian la yidhaahdo waxa uu yidhi eray ah haddii uu jiro waddan maanta ka guulaysan karo cudurkan waxa ka guulaysan karo waddanka Sweden eraygaa wuxuu oga dan lahaa dadka Swedishka ah sida ay u dhigo nugul yihiin ee haddii la yidhaahdo waa xanuunsata uunan gurigiisa uga soo baxayn sida uu qofka u aqbalaayo xanuunka uu dhahayo isagoo xanuunsan ha ii soo dhowaan waan xanuunsanahay kuma salaami karo waan ka xumahay isagoo saa dhahaya leanna way aqbaleen laakiin annagu ma aqbalno taasaa marka mashkila ah waxaa loo baahan yahaa marka in dhaqanka wanaagsan ay leeyihiin oo dhaqan islaam asalkiisa ah inaan qaadanno oo aanan markii ay jirto xaalad khatar oo cudurka uu ku faafayo in aanan isdhexgalka iyo isdhex wareega aan joojinno oo taasi aan yareenno waayahay dawadayaal intaa waxaa noogu dhamaaday wareysiga aan la yeelanay sheekh cabdalle iyadoo runtii dee xanuunkanna uu yahay xanuun viruskan corona virus la yidhaha caalamka oo dhan dhibaato ku haya waddanka Sweden uu ka mid yahay waddamada uu aadka u saameeyey iyadoo xukuumaddu ay kasoo saartay amaro fara badan oo dadka lagaga mamnuucayo inay goobaha fagaarayaasha isugu yimaadaan oo runtii in xafladaha waaweyn la dhigto oo la joojiyey marka sidaa sheekh cabdalla sheegayba dadka soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Faleen ama guud ahaan waddanka Sweden-ba waxaanu aada u jeclaan lahayn inay qaataan talada ay soo jeedinayaan culimada masaajidku iyadoo masaajidkuna uu si toosa ugu xidhan yahay dowladda ama kamuunka ama dowladda hoose oo wixii warbixina loo baahan yahay dadka in la gaarsiiyo meesha dowladdu ay u soo sheegtaa ay yihiin masaajidka iyo guddida masaajidka dhibaatooyin fara badan baa runtii jira xanuunkan iskooladiiba caruurtii dhiganaysaa oo joogaan weli aan la fasixin oo dugtihiin dowladda Sweden go-aanka may gaarin inay iskoolada fasaxdo sida wadamada Denmark iyo Norway kale ay sameeyeen marka guud ahaan dadka Soomaalida wax looga baahan yahay in ay qaataan mar walba ay la socdaan idaacadaha islamarkaana ay qaataan tacliimaha iyo informationka ay siinayaan dowladdu la leeyahay waxa hal la sameeyo waxyaabaha ugu muhiimsan inta badan laynoo sheegay xanuunkan lagaga hortegi karana waxaa ka mid ah nadaafadda iyo qofku inuu fariisa mar walba uu mayro oo is nadiifiyo taasina waxa weeye arrin aad muhiima arrinta kale aad ku muhiimka waxa weeye masaajidka masaajidadu waxa weeyaan goobo ilaahay loogu cibaadaysto oo ilaahay baa iskale taawal wadoog yahay laakiin masaajid kasta oo ku yaala Yurub ama Sweden ama Faleenba ha noqoto waxaa lagu boorinayaa ama dee sida sheekh cabdalla inoo sheegay qofka haddii uu xanuunsanayo oo isagoo walaaladii eegaya isagoo eegaya in xanuunkan aanu faafin oo dadka aanu ku faafin inuu gurigiisa iska joogo oo aanu dadka qaatiinin xanuunka oo isaga keligu ku ekaado hadduu saa sameeyo insha allah isaguna uu ka bogsoon doona haddii ilaahay ka dhigo ta kale caadada kale ah sheekh cabdalle imikan weydiinaya dadka soomaalida inaysa soo booqdaan runtii waxyaabaha aadka u layaab kale waxaa ka mid a qofkii xanuunsanaya oo gurigiisii loogu tegayo waxaa la sheegay xataa qof le war ha imanina albaabkii xidhoole waan xanuunsanaya iga noqda hay soo booqanina sheekh cabdalle oo taa xataa waan maqlay marka wareysigana waxaa isoo qaaday anigoo ah barkad cabdilaahi maxamed oo xarunteeda ku sugan home cable tv wadanka Sweden sheekh cabdalle waa maasantahay
وعيقلينتا دادكا آد وعيقلينيسان يعني ميديها وحواي وحا ليرادا ومدي لبا أفله وناك هدي اللوغة فإذا استنى آد بي أفي عنتهي مركا إذن كدادكا أهلو خيركا أه أياتين وناك دادكا أفا إذين وحان إذن كعود سنينا إن آد آد إي آد أقول لي رقليسان وآد وناك أشيكتان دادوينها الصوماليات ميل كستا إي جوغان بارك الله فيكم الله إذن بركيو وان إذن دعينينا كو حنون سنة إلهي وحن أقبرينا حنونك إنو كقاضو لبك عالم ككتاغن ورن إن إلهي أمتقانا أبدلو وناك يسر أبدلو أنقونا إن إلهي نقدقو كو الله أنقض سبحانه وتعالى يعني إلهي متقانا كعود سنة بارك الله فيكم وإيهي آدي آدباد دمانتي مماسنتين دمانتي داودي يالس.